kulanka saddex maalmood qaatay oo ku saabsan dib ugu soo dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Idana la soo jeediyay in baaq ku saabsan in dhammaan Soomaalida ka qayb galaan wada hadal loo dhan yahay ayna gacan ka geystaan in la dhammaystiro dastuurka. Abdiqani Cali Aadan oo hagaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka ayaa sheegay in loo baahan yahay in ka qayb galayaasha kulankaasi ay dadka u sharaxaan dib u habeyn dastuurka, isagoona sheegay in dastuurka uu yahay xubin muhiim u ah oo dhinaca sharciga. Waxaa kale uu sheegay in dastuurka oo la qaato ee yareynaysa khilaafka ayna horseedayso dalad wanaaga. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dad matalaya naafada Soomaaliyeed waxayna halkaasi ka jeedeen fikradahooda ku korinta qodobada dastuurka. Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed xubin ka ah ururka ardayda Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay tallaabada dadka caadiga ah ee fikradahooda ku biriyeen dastuurka, gaaharaan dhalinyarada. Intii uu kulankaasi socday ayaa ka qaybgalayaashu waxay dib u eegeen dhammaan cutubyada dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, iyadoona qodobada qaar su-aalo laga keenay kuwaas ay ku jiraan maqaamka caasimadda Muqdisho, hanaanka cadaaladda. Cabdulaahi Xasan oo ah wiil dadka lixaadkooda dhammeen ayaa soo jeediyay dhallinyarada Soomaaliyeed inay isticmaalaan awooddooda si ay u qareemaan dadka aan lixaadkooda dhammeena.